waxaanu maanta shirkan jaraa'idan u qabanaynaa inaanu halkan ka baahino oo ka daahfurno mulkiyadaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Ceergaabo ay u soo samaysay muwaadiniinta degmada Ceergaabo degan. Mulkiyadaha waynu isla ognahay oo mulkiyadihii hore dhowr qaybood bay ahaayeen, wax lumay oo aafadii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacay ku lumay, wax la bedelay oo admanban lagu sameeyey iyo madmadow, wax iskaba lumay oo iskoodba u lumay bay ahaayeen. Annagoo taa ka duulayna waxaanu diyaarinay mulkiyado istaandar ah oo aanu ka dalbannay shirkad samaysa documentary-ga oo ku taala dalka Ingiriiska. Mulkiyadahaasi waxay isugu jiraan waa warqadda aad aragtaan ee mulkiyadda ah. Mulkiyaddaas waxay isugu jirtaa afar qaybood. Waxay isugu jirtaa shaambadii daraam iskaamka ahayd ee qallalayd oo gudaha ugu jirta oo halkaa ka muuqata. Waxay isugu jirtaa siirayaar lambarkii oo iyana halkaa hoose ka muuqda oo idin muuqda siirayaar lambarkiina waa kaa. Waxay kaloo isugu jirtaa xogtii gudaha ugu jirtay oo halkan aan ka muuqan waa xog waxa keliya oo lagu arki karaa marka tooshka lagu ifiyo ee laserka ah ayaa lagu ogaan karaa xogta ku jirta shahaadadan. Xogtaasi waxa ay caddaynaysaa in mulkiyaddaasi tahay mulkiyaddii orijinaalka ahayd. Haddii la koobiyeeyo oo koobi laga dhigo, xogta gudaha ku jirta ma soo baxayso. Qof kasta marka oo muwaadina waxaan u sheegaynaa inaan la xadi karin mulkiyadda. Mulkiyad la xadi karo ama la koobiyeyn karo ama la foojareyn karo ma aha, waa original mulkiyad ah weeye. Cid kasta oo markaa u baahan oo dadweynaha reer Ceergaabo ah, waxaanu leenahay waxaad ugu soo hagaagsan degmada Ceergaabo hadday tahay qaybtii dhulka iyo hadday tahay qaybta daaraha. Muddada la bixiyey aanu doonayno in mulkiyadihii hore aanu ku xerayno kuwan cusubna aanu ku qabannaa waxay ka bilaaban doontaa berrito haddii Ilaahay yiraahdo, oo ay bishu tahay 18-kii bishii tobnaad 2022-ka, waxayna ku ekaan doontaa 30-ka bisha Maaraj ee 2023-ka. Muddada intaa la eg, cid kasta waa inay ku soo xeraysataa mulkiyadahan oo ay ku qaadataa oo joogta degmada Ceergaabo oo hanti kule ama dhul bannaan ha noqdo ama daar ha ahaade. Muddada ciddii ku keeni weyda u aqoonsan mayno dhulkiisaas inuu leeyahay annagu, waayo wixii caddaynta u ahaa ee sugitaanka u ahaa waa kan. Laga bilaabo maanta shahaadada ka socon doonta mulkiyadda ka socon doonta degmada Ceergaabo waa mulkiyadaha